labadan dooyood oo loogu talagalay gargaarka caafimaad ee degdeg ah ayaa waxa maanta wasaaradda caafimaadka Puntland ay kala wareegtay hay'adda Save the Children, waxaana arintan looga gol leeyahay sidii adeeg caafimaad oo tayo leh ay u heli lahaayeen hooyada iyo dhallaanka ku nool deegaanada ka baxsan laamiga ee dhaca bariga fog ee Puntland. Abdiqafaar Cilmi Xaange oo ah madaxa hay'adda Save the Children ee Puntland ayaa sheegay in doonyaha ay yihiin noocii ugu horreeyay oo ay ku wareejiyaan Puntland, waxaana loogu talagalay sida uu sheegay in kor loogu qaado adeega caafimaad ee gobolka Bari, Gardafu iyo Karkaar, gaar ahaana dhanka hooyada iyo dhallaanka. Doonyahan runtii waa kuwii ugu horreeyay inta aan ogahay oo noocooda ah oo mataqaanaa laga hirgeliyo ama loo diyaariyo inay ka qayb qaataan adeegyada caafimaadka. Caafimaadkuna sidiisaba waa laba qaybood, waa access in la helo oo dadkii access caafimaad ku helaan iyo inay caafimaad tayo leh helaan. Waxaan aaminsanahay doonyahan inay labadaba ka qayb qaadan doonaan, access-ka inay fududayn doonaan, maxaa yeelay waxaa dhici jirtay hooyada ku xanuunsan caluula ama xaabo ama baargaal ama xaafuun inay boosaaso ku qaadato inay soo gaarto 36 saacadood qaarkood, kuwa 12 saac, qaar mataqaanaa 8 saacadood. Marka taas waxay keentay dhibaato badan, inay hooyooyin badan iyo ilmo badan ay isku ama ku umul raacaan ama ay dhibka jidka dhibaatooyin badan kala kulmaan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waacayse Dhedo ayaa dhankiisa xusay in loo baahan yahay sidii mas-uuliyad gaar ah laysaga saari lahaa ilaalinta gaadiidkan badda ee loogu talagalay in wax lagu qabto xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ku nool deegaanada laamiga ka baxsan. Waxaan rabnaa in sustainability-gii baalaha mise ay ku jiri lahaayeen in muxuuahayday wasiirka iyo Save the Children iyo isuduwaha caafimaadka gobolku ay meel dhigaan, inaan lagaga shaqayn wax kale. Hooyo iyo dhallaan baa leh, hooyo iyo dhallaan baa leh. Inaan berri la arag iyagoo maxaade kalluun guraaya, inaan la arag berrito iyagoo raashin caluula ama maxaade qandala u wada ama xaafuun, inaan la arag iyagoo dalxiis ku jira. Waxa weeye hooyada iyo dhallaankaas ay istaan bay u yihiin, wax kale oo lagu qaban karaa ma jiro. ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in arrintani ay ku timi fikir ka yimi wasaaradda, isla markaasina ay ku taageertay hay'adda Save the Children. Sida la sheegay, labada ambalaas oo dekedaha loogu talagalay badda meelaha loogu talagalay iskama imaan. Fikri wasaaradda ka dhashay bay ahayd annagoo leh meelaha fogfog oo laamiga ka fog oo qaarbad yahay sayela dhowr xal baanu istusnay. Mid wuxuu ahaa degmooyinka ku teedsan ka fog laamiga ka fog, bal inaanu marka hore xarumahooda caafimaadka kicinno iyagoo dhan xarumuhu shaqeeyaan. Haddii aanu kicinay, haddana waxaanu istusnay xarumo 10 ah oo ka fog laamiga oo u baahan hooyada maanta foosho ku dhiban tahay in halkaa laga soo qaado ama boosaaso ama qardha ama garow la keeno, u baahan qallin yaroo cesarean section ilmaha laga soo saara, in xarumahaas ay yeeshaan qolal wax lagu qalo. Dhakhaatiirta waa u tababaray, haddeer 5 ka mida waa dhisnay, macnaha dhisma fuula maana dhisinay, xarumihii guryihii dhisnaa baanu bedelay. Xarumahaasu teacher riban waa dhisnay, TL waa dhisan tahay, T maxaan ku dhahay xafuun waa dhisan tahay, baylo waa dhisan tahay, beledhedon waa dhisan tahay, dhahar waa dhisan tahay. Waxa u dhiman waa inaanu qalabayno keliya. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.